Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh aad ba idin salaamaya daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel kasta oo aad joogtaan iyo si kastoo muuqeena iyo maqalkeenaba idin soo gaarayo halka aad naga daawanaysaan waa channelkeena Aisha Lifestyle hadii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad maantana soo booqatay waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto channelkana aad subscribe ino saarto sidoo kale muuqaalkan aad daawanaysaan aad imaamada ku tuurto oo laag ino saarto si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo adiga oo kale u qalbi wanaagsan ceeb ee tacaal ayaa ka dhacday maanta xaafadda Islii ceeb aan hore loo arag loona maqal ayaa ka dhacday haddaba halkan aad arkaysaan ee dadka saan isugu soo xoomay buuqa iyo sanwaxanka iyo dagaalka ka dhacayna aadan malaysan karin waa xaafadda Islii wadadan waa wada caan ah sida idin muuqata suuqaas waa suuqa Alxaq Plaza suuqan kaleetana waa Sharja Mall wadada hormarta ayaa dhibaatadan maanta ka dhacday hadaba dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa halkani ku ceebo maanta maradan ugu dhacday waa dhalinyaro 20 jirro ilaa 30 jirro ilaa 30 jirro ayaa halkan ku ceebooday sideedii muuqto tirada ay ka bateen hadana wixii u soo baxeen kaliya in ay dhibaateeyaan ama ay dhaawacyo iyo jirdil culus ay u geystaan waa gabar Tanzaniyaan ah haddaba gabadhan Tanzaniyaanka ayay isugu tageen ee haday tahay dhalinyaro Soomaaliyeed haday tahay xamaaliyaasha Kenya haday tahay kuwa mootada wada ee Kenyaanka ah haday tahay taksiilayaasha halkan ayay waxay ugu garaaceen sida nin rag oo kale waa isugu tageen ayay jirdil naftu uga qaadeen taa waxa ka sii darar marka oo ceebta ugu daran ay ahayd dharkii ay wadatay oo dhan ayay ka siibeen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta waa la ceebobay dhalinyaro badan halkan imaamada uga dhacday war dhalinyaro aan isdhahay kuwan waa kuwa ugu aqyaarsan ayaa iiga muuqda halkan oo dagaalka afka hore ka galay war waxa ay la dagaalamayaan nin raga ma ahan ee waxay la dagaalamayaan waa gabar dumar ah oo kaligeed ah ayay isugu tageen ayay sidee u garaacayaan aadan malaysan karin war sida qof qof dilay oo kala maaragtay ayay u dilayeen inta dhulka seexiyeen ee xabad xabad u seexiyeen ayaad muddaa 10 qof inay dul saarnaydba ee lugaha ku garaacayeen ee gacmaha ku garaacayeen ee meel kasta ka tumayeen gabadhii dharkii idil ayay ka siibeen cooradeeda banaanka dhigeen kaliya waxay ku reebeen waa surwaal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta ceeb ma asturno Islii haddaad maanta joogtay ama wadadan joogtayne hadda qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa wixii kugu yaa ku badnaa ee dagaalkaas aad ku aragtay wardamirkii xagee buu ku aaday waxaanu rag ah haddaba naagtan Tanzaniyaanka ah sababta ugu weyn ee loo dilaya ayaa waxay sheegeen dadka halkaas joogay in ay lacag soo qaadatay ee lacag ay soo jeebsitay lacag $100 inay soo qaadatay 7,000 oo shilin una dhiganta $70 inay soo qaadatay halkaas waxaa kaga muuqata dhalinyaro Soomaaliyeed qaar wanaagsan ku jiray kuwaas oo isku dayay inay gabadhan badbaadiyaan sida idin muuqata wiilkaas jaakadka wato kale wiilka shaatiga madowga kale wuxuu u dagaalamayaa qaabkii uu u badbaadin lahaa ee gabadhaasi Tanzaniyaanka ah ee dhaawac iyo jirdilka culus loo geystay ee afkeedu dhiigayo ee dhagaha xataa ka dhiigayaan ee jirkeedii bareelaata aanan socon karin xataa ay isugu tagayaan waxaa kaloo kasii kaga muuqato gabar kale Soomaaliyeed oo isku dayaysay ayadana inay qayb ka qaadato badbaadinta haddaba waxaa halkaasi xariir socda dhalinyaro kale oo foodo badan ka wada halka oo rabay qaarkood inay arkaan gabadha halkaasi lagu garaacayo qaar rabay ayaga naftirkooda in ay dhaawac kale hor leh ay u geystaan dhalinyarada hadda inta ugu badan isku dayaysa marka in ay gabadhan Tanzaniyaanka ah ay dilaan xataa ma oga dhibaatada ay geysatay waa uun iska arkeen ayadoo la garaacayo qaybtooda ayay ka qaateen war waxa lagu haysta ma runba ma beenba cid xaqiijin karta ma lahan haddana dilka qaybkooda ayay ka qaateen waxaad arkaysaa dhalinyaro kaloo halka taagan oo leh gabadhan marar badan ayaa la arkay ayada oo qaabka noocan oo kale inta wax u xaday haddana fashilantay la garaacaya run iyo been waxay tahay yaa og waay marka sida ay tahay dhalinyaro badan ayaa halka imaamad uga dhacday waxaa kaloo la sheegay maamo kale oo Soomaaliyeed ee lacagta ku lahayd ay ka xaday in halka ay ku qabatay iyadoo la garaacayo kadibna ay tiri war horta ha garaacina ilaa lacagteeda aan ka qaato dharkii oo idin ayaa laga siibay wax lagu reebay ma lahan wax lacag ahna ma wadato haddana cid u aabba yeeshay ma jirin waa la garaacay ragiyo idil
inta ugu badan waxay ay kuwa dhaawac u geysanay walow dhalinyaro kale oo sharaf leh oo u damqaday ay jiraan haddana waxa ka badnaa inta dhibaatada u geysanayse waa run horta sidiisaba tuug in la garaaco way wanaagsan tahay qofka tuuga ah markuu wax qaato in la garaaco way wanaagsan tahay laakiin waxay ku wanaagsan tahay markuu nin raga yahay nin raga maanta haduu yahay haddii la garaac dhibaato ma lahan laakiin qofka dumarka ah jilicsan haddii lagu arkay ayada oo ficilka ku jirto lacagtii qaadatay waxaa wanaagsan inta gacanta laga qabto laamaha ammaanka loo dhiibo ilaan ayagaa ku shaqo leh ayagaana soo saaraya keliya waxaa laga rabaa marka qof dumara sidaasoo kale wax kaga qaata in aad haysato markaati ama caddeyn kugu filan kadibna xaqaagii ayaa telaysaa laakiin maanta gabadhan waa lagu xadgudbay waa la garaacay waa la dhibaateeyey waxna lagama helin wax loo reebtay ma lahan dharkii oo idil ayaa laga siibay sida loo dilayna ilaahay subxaanahu watacaala ee annaga halkaasi ku sugneen unba aragnay way adkayd in laga celiyo halkan waxaa isku soo baxay waxay ahaayeen ugu badnaa horta waa xamaaliyaasha inta badan xamaaliyaasha halka ay fadhiistaan ayay dhibka uu ka bilowday ayaga ayaana sabab u ahaa in naagta sidaan loo garaaco walow dhalinyaro badan oo soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaayeenna ay qayb ka qaateen in la dhibaateeyo bal eega ilaah baa idinku dhaariyey dharkii oo idil ayaa laga siibay waa la garaacay wax loo reebtay ma lahan tirada ayay ka badan war halkan wallaahi billaah rag badan oo soomaaliyeed aan isdhahaaye war kuwaan kuwa aqyaara waaye waa kuwo sharaf leh oo dadka ma dhibaateeyaan ayaaba waxay ahaayeen kuwa ololaha ugu weyn ka waday in la dhibaateeyo haddaba gabadhan haddii ay tuuganimada ku jirtayna waxaa wanaagsanayd inaan sidan loola dhaqmin war sida loo garaacay bal eega sida ay u dhibaateeyeen bal eega dharkii oo idil ayay ka siibeen waxaan arkayay gabar wanaagsan oo suuqa sharja degan dukaan ku leh taa oo qayb ka qaadatay in ay bal cooradeeda asturto moogta xataa qofka gaal hadduu yahay cooradeeda iyo jirkeeda xaaraan ayuu kaa yahay inaad eegto bal ka waran marka haddii aad adiga dharkiiba aad ka siibto gabadhii ayaa aada uga xanaaqday ee wixii halkaasi ka dhacay kadibna dharkii ay ayada iibinaysay ee lacagta ugu fadhiyey ee qarashka ugu fadhiyey ugu yaraan laga yaabay inuu yahay lacag $30 ah $40 ilaa $50 u dhigmo ayuu ahaa ayay siisa si ay cooradeeda kaliya ay ugu asturto waxaan leenahay maasha allah waa gabar wanaagsan halkan dhalinyaro badan ayay cimaamada ugu dhacday waa lagu ceeboobay ugu dambeen ayadoo sida loo jiidjiidayo oo meelay ka baxda la ee meelay ku nasata la dhalinyaradii wanaagsaneyd ee halkaas isugu timidna ee qaabay u bixiyaan ee waayeenba waayo waddada dhanbu waxaa isku xirtay geeska gees waa xamaali tuug iyo mid raba inuu ka faa'iidaysto garaacista gabadhaasi iyo mid dharki kasii siibayaba ugu dambeen halkaasi waxaa soo gaaray laamaha ammaanka kadibna waxay gacanta ku dhigeen ayada oo lasii wado naagtii dhibaatada loo geystay ayaa halkaasi laamaha ammaanka ay kusoo gaareen laba askara ayaa timid kuwaas ayaana gacanta ku dhigay ugu dambeenna ka badbaadiyey walow askartii oo joogta qaarkood ay weli isku dayeen inay dhibaato u geystaan dhalinyaro kale oo tagsiilayaal ah ayaa inta badan isku dayay in ay qayb ka qaataan badbaadinta gabadhaasi lana hadlaan dhalinyarada halkaas isugu soo baxday ee foodada ku waday ugu dambeense halkii ayaa laamaha ammaanka ka kaxeeyaan gabadhiina ay ku badbaaday wallee maanta dhalinyaro badan ayaa halkan ku ceeboobay aan islahaa kuwaan waa aqayaar ayaa cimaamad uga dhacday allah ceeb badanaa ayaga oo boqolaal ah ayay waxay isugu tageen gabar tanzaniyaan ah war xataa haddii ay tuuga tahay in sidaas loo garaaco ayaaba qalad ah waxaa la rabay keliya in ay inta la qabto haddii lagu caddeeyo in lacagtaas ay qaadatana laamaha ammaanka loo dhiibo ayagaa si deg dega lacagtaas uga soo saari lahaa laakiin nin raga maanta oo gabar inta qabsaday dharka ka siibay ee waddada shaarica ku garaacaya waa ceeb ii lama arkaan waa ku maasantiin daawashada muuqaalkan haddaad nagu cusubtiinne waxaa idin leh soo dhawaada channelkana subscribe saara sidoo kale waxaa idin leh muuqaalka like saara si muuqaalkeena u gaaro saaxiib adigoo kale muuqaalkan mid la mid ah nabadgelyo. All right, good night.